حسبك وغداني أيها الظهر سن إساقنا وحن رجينينا ما دام داد لينكي ويهي لباعتن كبش شانتا قلبنو انت كوه الرئيسة إنو كيم دونو حسبك وغدانينا وشيدد اللي قلي إيهي أحسابتو إلي كيانان دوكومنت كنا ورغضا وحانو سينا فوم لأي هذا فوم كعطسيقا ديوان جنينت فوم كاسي سعودية تبديتنا سلاك قمت مغلام بروسسكي لغو قلي دورة شدا ورغضا أحسابتو بروسسكا دورة شدا ورغضا وحا فوم وقا سيو قريو حير نمبر 14 قضب كيسا شناد مددا هاول قلق إن أي دوكومنت كان سوق بين دوكومنت كان قدمين تسمى حوية أقبلات إن أي أقبلين ديوان قلين تي أي سو ديوان قلين يعني إن أي كطيب قلان دورة شدا لوغو بحيو إلا قمد نغونا يو سدح ذا أورو سدح ذا حسبي إقرم مركا حول يرماها معها أون دوكومنت نوكي كيريسان ee waxa weeye isu diiwaan gelin aad isu diiwaan gelinaysan in doorashadii ururada aad kaga qayb galaysan aad iyo aad u mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh halkani waa xaqiiqa faalada barnaamijkiinu maanta wuxuu noqonayaa isbahaysigii leenoo sheegi jiray oo fashilmay faysal cali waraabe oo saacad uu dambeeyay telefoonka ay ka qabo ay madaxda xisbiga wadani iyo ayaga oo beentii ay u sheegayeen taageerayaashooda iyo shacabka Soomaaliland gudahaanba ay ku soo oodantay oo u diyaar garoobaya sidii ay ummadda ugu sheegi lahaayeen inay doorashada ururada ee ay horeba isaga diiwaangeliyeen ay u diyaar yihiin. Kaasuu faalladiinu noqonaya ama isu taagaya. Aan bilaabay muuqaalka ugu horreeyay ee aan soo dhigay waxaa ku dhagaysanayseen ama ku aragteen guddida madaxda guddida ururada oo cadaynaysa inay hore isu diiwaangeliyeen xisbiyada mucaaradku sababta isu diiwaangeliyeen iyo sababta xafiiska u yimaadeen iyo waxa looga baahnaana ay ahayd inay tartanka ururada ka qaybgeliyaan oo wixii looga baahnaa iyo shuruudaha ay buuxinayeen. Iyagoo taas sameeyey ayay haddana dadka ku leenayeen 13 November oo ay ku dagaalamayeen oo ay ku baabinayeen oo ay been ugu sheegayeen oo ay ummad iska horkeenayeen waxa taa dheer intay dhii November tan ay ku celcelinayeen ay aqoon darar ka haysay oo madaxweynaha madaxweynuhu tayi November ba aanu ahayn ee uu dastuurku dhigayo in maalinta loo dhaariyo oo maalinta doorashada la qabtay bilka bacdi ahayd in madaxweynaha madaxweynuhu ka bilaabmayo ku dhamaanayo taasoo noqonaysa in madaxweynaha madaxweynuhu tayi December ba uu dhamaanayo sida dastuurkeena ku qoran فرغد ستيز مرة في ستيز ستناد فرغد سكوات يعني دوت كاردن دوت كدوني اللي هو قام يعني يكون في ذا تام عضاي نصو قشدي ما لبس صور رتش عم عضاي كسو قرين النصو درا أوفانا وها أي قرن واين حتى ما أنت مدحوينا هاد ليت كيس وكوين يا مطار خليش أي كوي أكت هاي أي حتى أنا قرني لما كان قرية قناة الشيء كان يجيب العيد الساكن دقيه خطرت الساكن دقيه ووها وين مركا مسكح ذو أنا هاللين ee madaxu hadlayo de waxa ka soo burqanaya waa talalaan iyo caadifad because waxaan laga fikiray buu qof markuu ku dhaqaaqayaa mu hadlayo de waxa weeye wixii wax noqonay meel ma gaareen tala maaha waa record smaata en maanta waxay soo wadaan oo ay la shirayaan sidii taageerayaashoodii iyo dadkii ay fogeeyeen ugu sheegi laayeen in doorashadu ururka qayb galayaan because wixii ba soo dhawaaday arintii waxa loo gudbiyay guddida ururada way isdhaafisay commissionka qaranka loo gudbiyay doorashooyinka commissionka doorashooyinkuna dee hawshiisa uu gudagalaya marka waqtigii baa ku yar qasab bay noqonaysaa in wixii ay qarinayeen ummadda ay ka qarinayaan ay u sheegaan maxay qarinayaan ee ku kalifaya waxaan odhan waxa ku kalifaya in urur hal noqday cabdiraxmaan ciro oo guddoomiyihii hore xisbiga wadani ahayna oo xisbigii dee hore uga faasaxay ninka lala xirsaxa jacayl wixii ay urur noqdeen cabdiraxmaan maanta meel uu haystaa
oo wadan uu ka haysta haba yaraatay aan jirin ta umada loo sheegi kar laayey ma loo sheegi kar laayey wata way shireen maanta waxay ka shireeyeen siday dadka been ugu sheegi laayeen ee xirsi ee uu indha sarcaad ugu dhigi laa ee umada u oran lahaa Cabdiraxmaan waa musharax waana aasaasi waana hoggaamiye teetalkii uu shalay haystay xirsi ee hoggaamiyaha ee aan waxba ka jirin in Cabdiraxmaan maanta dadkiisii iyo shacabkiisii lagu qanciyo oo sida caruurta loo indha sarcaad loo dhigo urraal noqday ururka la sajalay ee u danina cidda ku sajalan ee xaraysay ee maanta ururka guddoomiyaha ka ahay ee loo og yahay ee guddida ururada iyo commission qaranka ma loo gudbiyey waxay saxa jacday arrintii nooca ahayd baa la doonayaa in deegaankii Cabdiraxmaan ka soo jeeday ee codka iyo cuudkuba ka galay ee tacabka badan ka galay ee ku xoog iyo xoolama beelay in indha sarcaad dambe loo dhigo ururka xirsi leeyahay ay ayag isaga u soo saaraan ilaa isagu cid ma watay xirsi cid ma wata wayn ogna in dadkaasi ay u soo saaraan ayaa maanta la doonayaa xirsina waxa keliya uu hayaa waa Cabdiraxmaan uu sawirkiisa sito oo uu doonayo deegaankiisa inuu soo saaro ururkii sidii hashii nirigtu markay ka dhimato lagu toli jiray ee maqaarsaarka ahayd ayuu doonayaa inuu maqaarsaarka ka dhigto ninka wakiisaraa derbi lahaa heestii riwaayadiisa ku jirtay أهل خدي يرتهي مقار كل المو يا غي أهل خدي يرتهي مقار كل المو يا غي وحلو قد غيا أطلو مصارا لو دو كيرنا xigmadda ugu weyn ee meesha ku dhex jirta waxa weeyaan in urur la noqday ururkiina xirsi guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan banaanka uu ka joogo xirsina cidda keliya ururka uu rabo inay u soo saarto inay tahay deegaamadii Cabdiraxmaan qabyaaladda kula socday arrintaas weeyaan xigmadda meesha taalla ee la sheegi kar lahay marka weli idinkamaan quusana dadka waxaan leeyahay waa caqli yeesh oo yaa laydinka caqli badan inuu sida caruurta maalin walba laydin isticmaalin oo dadkiina lagu leynin ee ka tashada maanta inta laydin lagu gudbun tahay taas waa talada dadku markuu baadalka ku soconayo ee uu xaqdarada ku soconayo uu hanjabaadiisu xitaa waa been because wuxuu og yahay waxaanu ku socdo ku hanjabay inuu baadil yahay halkaanu maraynay 1994 markii dagaalka sokeeyuu dhacay ayaa rag waaweyn maanta marayaan oo aanay waxba ka baran wixii dhacay berigii 94 kiiba halkaa maanta dadka qaar taagayeen ayaan anigu taagnaa waan qaranayaa waxaan odhan jiray nimanka Isxaaq ee dagaalka idinka ka soo horjeeday dowladda la socda ee Cali Warran Cadiyo hogaaminayaan iyo nimanka kale ee ciidda galay Reer Cabdi uu badanay Xaaji Cabdi Waraabe hogaaminayo tolo adduunka ma idinku wada noqon tolo xaqay ku dambayn tolo dalkii ma idinku tagi tolo maxay yeeli ayaa lagu jiray yaani noloshooda sidee u geli doontaan baan ay ka fikir jiray tii khibrada markay khibradu ku yar tahay yaani de qaladaadkaas ay leedahay nimankii nabad baa dhacday dagaalkii uu dhamaaday nimankii aan oran jiray xaqay geli doonaan ayaa indha noo noqdoona dabagala qoladaydii iska dhigaysay balaay balaayaduna kuwii baa ku daba fayray maantay qaar ugu dhahdaan ee maxay dayin xaqeed gali doonta war maxaan galaa runtii baan kuu sheegayaa beentaad ku jirtahay habeenkii dhaweysay madaxweynuhu markuu dhulka marayay meelihii looga soo hanjabayo dhan buu tagay dee waa la salbabaqona waa la soo dhaweeyo qaarna waxa bay ku yidhahdeen madaxweyne kadinka naga fur yacni waxay og yihiin waxaanay ku hadlayaan inay baadil yihiin baadil kuna marka runtu ka hortimaado uu salbabaqaya qofkii berigii doorashadii dhaweyta 17-kii ayaan hargeysa tagay anigu mikrofon baa sidan jiro waan doodi jirayo whatsappya la samaystayo whatsappyada especially feeraha lahaayo xisbiyada lahaayo ardayada lahaayo jilibyada lahaa dabeeto guud ahaan reerkan ka soo jeeda cida gale
ايا واتس اب لو بقول يكون تقف قاضو هالدوركي كان عستدي سياسيتي اقونتي انتي واحد اللي بدا يبقى يسكتني ايا كدود شي واحد اللي دودينا واصحابته رجل اللي كدودي بان هور دوري لا تصدد المعارض حي او اي حبس سيدني او مد معارض قرشته يمد هدي الله كو رون يحي ان وعدا باهين ما انت اي محافظ نقونو عبد الرحمن الرمل لو ودي ما يي او وينو ارغناي وقون در ان ما هيسو وير سو ارغناي وال سو تشابي وين تشبن يا وانو دعي يا كس غهرا وانو دودنا وكبد يا دود او وح معقول انت سو هردغا ايغو مركي وحي سو هردغا وهايان عبد الرحمن واق هركينا وانا غحتسه مو يا روح كلا وي سو هردغا وهايان غحتسني بدي مركي يقب يا لدي اغا غلانا تي انا فيصل بان دا تا صار تا دي قب يا لدي وحي نو تاي او عتلا قب يا لدي خسارنا سان تي واي دعيسا قب يا لدي تي ترى قب يا لدي كسكويسه ترى ان قادمو حتى قب يا لدي وحي نو يي هبينو تينا وان كسار تبيت نمكي وي دي وان دودنايو دود دي بين اوتشيل بدغا او ان تيدا اي نقطه واتس اب يد كلين لينه وطني بمركا يقو خنتانو سي قارن هذا ان جيل نكن اي انو قرانو ولا يسو شيغا الا حبي كما قرسوني ودك ودكيني حبي كبال راه هذا علي ابراهيم كو تشيني نو ان جيل نمر ما نغا ها هلك جوغان ما بنو ترا دورك مدشي وا وينه دي ودل كي تلخيسو مركا عمرها يغو فديا ايا نو تغا مركا سن دحدا السلام عليكم مركاسير عليكم صار ابراهيم سكور ها هويا كور حافظتي كور هويا دي تسانا اخرا كاي هويا دي بروري دبات حاجه علي كفدي تم حكو دشي ريتش بوت عربيه عربيه دي ورانو غور ريتش بوت ما غورسن شمو ترا تراس ما كو مريم حاجه علي يا والاتين سلببخ لما كو شغل حداتا وحا شقه اسكو لهين باش كنحصورا مركا دبي ورقات حق كو قادسان اركادين اني بهدلي ساكو كقات هلكا يعني waxa kalifaya in waxan ay ku socdaan ba been iyo baadila marka beenti iyo baadilku way ogyiin marka way sababaxaya in bakay qaarigu raahdan maxaa samayn doonta hargeysa meedimani wargeysintan tago ayaa waliba aan soo damin doona kuwa leed ka xiro in bakay halka ay soo garaan aniga Australia jooga duuga dabadiis jooga ee waxa salka naga galay because kaanu dooranay xil dhamaanka noo aha wakaalada madaxweynaha dadka ka soo saaray waxa uu iska hadlayay ku dhex dagaalamay baarlamaanka waxba ugu fulay in xafiis dowladeed gal karo warkiyan deegaanka ugu dooran marka kuwa sharci aan laha xaqiiq gal haajiga yana damiinanay kulmaan noqon doona baan leh inda ku garadlu inta uu muuqato barkay aan ku soo noqdo mowduucay waxa leeyahay waxaan maqli jiray dadka yoomal qiyaamaha ayaa jirkooda xubin xubin ugu marqaati fura warniman kan imika siyaasinta ino sheeganay dadka lumiye baabiye maxay yuma qiyaama la gaari ayagoo nool buuxa xubin jirkooda marqaati ugu furaya waxa la waxay ku hadlayeen youtube ka samarqaati ku furo ku buux nool buuxa ku hadlay xirsi wuxuu ku hadlay baabuuxa abdirahmaan wuxuu ku hadlay baabuuxa labaduba waxay ka talinayaan weey waxa maanta ay diiday abdirahmaan wuxuu saaxay u diiday xirsina wuxuu sameeyay shalay u diiday sharciigina way diiday waxa leeyahay wixii dalmiga dadka gashay iyo dalka gashay maanta hortiina yaala inta ururada dhagashaan ayaa waliba dhacaysa because taladii lagu soo baxay markii horeed ka leexad nin baabari diinta aan aad loo aqoon culimaa ayaa reermiga u yimi reermigu hore dad saamiciin bay ahaayeen oo aqli badan oo kuwan maanta iskuulada galay ka aqli badan tabeeto wuxuu uga bilaabay alif wahmar markii dambuu hadana higaadisi wada suuray alif la kordhibi arjoog joog beedade alif wax mala iyo kordhibay labada aad gaayay meel isku beed anaga labada nuba shay kartidi intaas oo dhan kar leen kuwa maanta jooga hortooda lagu diiwaan gashaday hadana waxa lagu leenayay 10 November waxa leey oo kaga baxaya yow sheega yow gaysiya allah yow sheega Yo shega, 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 yo
بيني أصليها ما لو بي بيني أصليها اسمه بيني أصليها اسمه بيني أصليها اسمه ما لو بي عيل كركادي وبحر بحرية لا أبيسي اسبوري عيل